السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ونكسن مركلة داود يا الكل ونكسن ومركلة يموقال عصب وأن ينقص وكتبين يو حق دبه أو كسب سن حالة السياسة ذلك جارهان حقتا وحندير الدكساري دون ما هدوء بكرة لنقض محمد عبد الله فرماجو مدعويني رئيس جمهورية الفدرال كصومالية حبيب الملايين محمد عبد الله فرماجو جورمي أيو ذلك تيب قصة لابنية محابة جي سفر كي قميستي وكو إمام عام مقالة مقدشو مصدب با إن لو دياريي شرق الأمني أو مقالة مقدشو لوغو دياريي موقال كان أيان كوغو سو قدبين دوران قود أهام بحوغا هاسي هدي أي تاي مركي وغو رئيسي أو موقال كان أتكاد داواني سو چانل كينا سبسكرايب ده غمبالي الكفرو لايك شير يقيب تا كومنتيغا إن فكر كاگا دي نوغو ريب تحنك إلا بيت شعب كتيوب كديغو وهل كاگا حوك تدبتا هل كاتكا قادن إيسو محمد عبد الله فرماجو waxaa uu xilka ka maqan yahay wax la eeg shan bilood shantaas bilood inta badan wuxuu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho caasimadda umadda Soomaaliyeed madaxweena farmaajo dad badan waxay is weydiinayeen oo taageerayaasha dawladda ay ka mid yihiin oo dood ay ka keeneen maxamed abdullahi farmaajo madaxweynayaasha hore marka xilka ay ka degaan airport ay ka dhoofi jireen isla maalinka xilka ay wareejiyaan maalinka ku xiga ama isla maalinkaasba maxaa meesha dhigay isaga horta farmaajo waa nin ku dhashay magaalada Muqdisho gaar ahaan dadka yaqaana oo asalka Muqdisho ah way yaqaanaan waa nin reer Waabari ah oo degmada Waabari ee gobolka Banaadir ku dhashay waxa laga yaabaa inaad aragteen gurigii uu ku dhashay oo la soo bandhigay Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo dadkii deriska la ahaa ee hostel uu ku soo koray oo iyagu maanta nafta baaqi ay ku tahay oo soo bandhigay sheegayna in Farmaajo dugsigii uu dhigan jiray habkii uu dhaqmi jiray caruurtii saaxiibada ay ahaayeen wali ay joogaan magaalada Muqdisho sidaa daraadeed farmaajo waa nin Muqdishaawi ah oo reer Muqdisho ah dadka qaar haddana waxay dood ka keenayaan ninkan reer Muqdisho ma aha maxay qabiilkiisa Muqdisho ma dego laakiin sida ma aha tusaale ahaan aniga Muqdisho ku dhashay Muqdisho hadii aan ku dhashay waxaan ka jeclahay Muqdisho dad badan oo laga yaabo in Muqdisho anaga leh ay leeyihiin ama Muqdisho ay ku aftirsanayaan marka qofka meesha uu ku dhashay oo xuduntiisa ay ku duugan tahayna meelaha kale ay ugu duugan tahay marka magaalada Muqdisho ay ku dhashay farmaajo magaalo dabcan mar walba inuu ku noolaado uu jecel yahay inay tahay hore ay wareysi ugu sheegay qamistii aynu kasoo gudubnay ayuu qorshe u ahaa in madaxweyne farmaajo dalka dib ugu soo laabto laakiin digniin amni ayuu helay oo ah magaalada Muqdisho in weeraro argagixiso ay ku soo wajahan yihiin sidaa daraadeedna waxa uu dalbaday maxamed cabdullaahi farmaajo in gabi ahaanba markaasi aan la soo gelin xogta ah in isaga dalka uu dib ugu soo laabanayo farmaajo ayaa go'aansaday in haba yaraatee uusan iman doonin dalka ilaa in muddo ah la taliyashiisa ayaa waxa ay si gaar ahaneed farmaajo ugu caanteen in ilaa amar dambe uusan dalka tagin dadka qaar waxay yiraahdeen xilligii uu iman lahaa farmaajo maalinka waxaa taagnayd digniin culus oo ku saabsanayd in markaasi airport-ka weerar uu ku soo wajahan yahay digniintaas waxaa laga soo saaray xerada xalane oo airport-ka ekaabi ku haysa waxaana lagu sheegay markaas digniinta in weeraro ay ka dhici karaan degada Muqdisho airport-ka Muqdisho madaxtooyada wadada kilometer 4 eridas farmaajo intuu degan yahay marka farmaajo wuxuu degan yahay wadadan aad airport-ka siyaasiyiin badan isagana meesha ayay degan yihiin cabdiraxmaan cabdishakuur warsama ka mid ah faarax sheekh cabdulqaadir ka mid ah waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee warfaafinta geele iyo weliba rag badan oo siyaasiyiin mucaarad iyo muxaafid ah weliba zoonkaas waxaa la yiraahdaa zoonka mucaaradka waa meesha ay ku badnaayeen golihii midowga musharaxiinta marka sida maadaama uu baaqday hadda dadku waxay is weydiinayaan farmaajo gabi ahaanba magaalada Muqdisho ma ka tanaasulay oo ma iman doona miyaamise uu iman doona magaalada Muqdisho laakiin xogta saxda ah ee ilaa iyo haatan la helay waxay sheegaysaa in maxamed cabdullaahi farmaajo uu iman doona magaalada Muqdisho amniga marka la xaqiijiyeen uu iman doono weliba farmaajo marka Muqdisho uu yimaado howlo badan ayuu doonayaa inuu qabto sida ay sheegeen dadka arrimaha bulshada iyo weliba warbaahinta u qaabilsan muxuu qaban doonaa shirar ayuu la leeyahay odayaal siyaasiyiin dad ay asxaab yihiin oo shirarkaasi looga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka
sidoo kale farmaajo waajibka saaran ayuu gudan doonaa sida la xaqiijiyay baarlamaanka ay u dhex fariisan doona maadaama uu yahay xildhibaan sharafeed marka shirqoolo badan ayaa iska jira dadka qaar marka ay maqlaan shirqoolo isla markii waxay leeyihiin hebel miya dil rabo farmaajo laakiin magaalada muqdisho waa magaalo khatarteedu ay badan tahay gacmo shisheeye ayaa ku dili kara haddii aad joogtid magaalada muqdisho oo dad badan oo soomaaliyeed gacmo shisheeye ayaa lagu tuhmayaa inay dileen iyadoo laga faa'iidaysanayo qaska ka jira magaalada muqdisho iyo degniinada soo baxay waad aragteen maalin kasta villa soomaaliya ayaa la weeraraya ayaa la soo sheegayaa waxaa la weeraraya hotel hebel waxaa la weeraraya isgoyska hebel ayaad maqlaysaa waxa laga soo sheegayo waa xalane maa la soo baxo oo meeshii weerarka uu ku jiray ama weerarka lagu qabanqaabinayay maa la tago oo lasoo qabto dadkii loogu talagalay lama doonayo in lasoo qabto waxaa la soo sheegayaa in magaalada muqdisho qaraxyo lasoo geliyay xalan ayaa laga soo sheegayaa in airborka lasoo weerari doono xalan ayaa laga soo sheegayaa in hoobiyaal magaalada muqdisho ay kusoo dhici doonaan xalan ayaa laga soo sheegayaa qaraxyo in la diyaariyay xalan ayaa laga soo sheegayaa haddana dowladdii awood uma laha inay ka hortagto maanta waxay ba taagan tahay villa soomaaliya ayaa la gelaya taliya nabad sugidda waa kaa taagan madaxweynaha ayuu daba socdaa safar ayuu u raacay mahad maxamed salaad shaqadiisa dad badan way ammaaneen waxay dhaheen shaqo badan uu qabtay laakiin shaqadiisa marka waxay tahay taliyaha nabad sugidda iyo guud ahaanba hay-adda nabad sugidda inay helaan xogta rasmiga ah ee ku saabsan cadowga shirqoolada sameynaya dibadda hadday noqoto iyo gudaha marka problemka jira wuxuu yahay nabad sugiddii iyadoo xogta ay hayso ayaa dhibaatada dhacaysa tusaale ahaan weerarkii zoobe laba toddobaad ka hor ayay nabad sugidda ogeed sida la xaqiijiyey xalana ayaa laga soo gudbiyey haddana waxaa qaldamay ayaa la yidhi sistemkii lagu weerari lahaa ama lagu difaaci lahaa goobtii weerarka uu kusoo wajahnaa iyo kooxdii weerarka soo qaadi lahayd sida looga hortegi lahaa marka soomaaliya oo dhan ayay dhibaatadaas ka jirtaa laakiin xaqiiqda meesha taala waxay tahay hadda maxamed cabdulaahi farmaajo shacab badan oo reer muqdisho u badanaa waxay ka codsanayaan inuusan imaanin dalka oo naftiisa u badbaadiyo maadaama khatar badan ay jirto ma aha dowladda soomaaliya ku dilaysa ma aha shaqsi hebela ku dilaya khatar weyn ayaa jirta soomaaliya cadow badan ayay leedahay marka xaqiiqda aan isku sheegno dalal badan oo soomaaliya inay degto aan doonaynin ayaa jira dalal badan oo al-shabaab in meesha laga saaro diidan ayaa jira dalal badan oo al-shabaab dad ka daran inay soo saaraan doonaya ayaa jira marka khatarahaas badan oo jira awgeed ayaana arrintaas loo soo sheegayaa in madaxweynaha uu safarkiisa dib u dhigay dabcan wixii kusoo kordha muuqaalkan xogta aan kuugu soo gudbiyey muuqaalada dambe ayaad kaga bogan doontaa waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan tani intaynu dib ugu kulmi doonno nabadgelyo.